وزير وزارة الدين تي وقفت اسم الله شيخ علي عبد الله أحمد يوفتي بلادن هو قامين يوسو قاري مقالة بورة ما يو قورين تي بواحي سو كربيرين قوب لوغو تسالة قلين لغو دا يعتر كتوبة قرآن كريم كا ولغيه القلين يو قلبيت كمقالة بورة ما بسما حرون تاسي وآحمد دوان لبلابي ايا واح وزير الدين تي وقفت اسم قوب تاسو قاري وحكو يلين يي توقع ديگما بورة ما سليمان حسن هدي اسو دوها وزارة الدين تي وقفت قوب الكاودر اسو دوها وزارة دهولا قدون كي قريين تي يسدو كلم روفا ما سعيد او كم ده هوين كسياسي انت اسمالي لان سولين تاسي وهذا الخيس كده بقاتي ايا وحي بلشاد وقو باقين اللي قصو قيب قاتو دم يستركا عرون تلاغو تلاقلي اللي قو تريير كتب تا قرآن كريم كا ان قوبتا اندو چوغنا رونتي وا قوبتي لاغو تلاقلي ان لقد اسو حرون تا كتاب قرآن كريم كا مركي وروحي مريسي لقد اسو لكن ما انت لقد اسيو oo waxa bilaabmay marka insha Allah taala bilaabmayna in dhismihii ba bilaabmay in waxaanu joognaa goobtii laga dhisaayay meeshii kutubta Ilaahay lagu xafidi lahaa lagu dayactiri lahaa insha Allah bismillaahi kariim khayraad ka wanaagsan ee ay maxay jamciyadan ay sameysay ay noo bilowday ka soo qayb gala waxa weyn kitaabki Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo dayacan oo maxaa haydeen xashiishada laga soo ururinaayo meel xun xun laga soo ururinaayo oo la dayac tirayo oo dub loo habeynayo dub loo hagaajiyo cid kasta oo codkayga maqlaysa oo baaqa maxaa haydeen maanta dirayno maqlaaya inay maxaa haydeen jamciyadan wanaagsan ee khayrka wada inaad wax aad ku soo deeqi kareysaan aad ku soo deeqdan hal dollar haddii ku soo deeqdan wax weyn iyaga wax tarbay u noqonaysa waxaan leeyahay Ilaahay idin la garab galo insha Allah bidmi een wax wanaagsan ayaa halkan ka socda loo baahnaa mashruuc lagu intifaaco aakhiriyada dunida cidii wax ka geysatana ay Ilaahay hortii waxan ka helaysa ajir weyn dhismaha loo fulin doono maxaa ku raadayeen dayactirka kitaabka quraanka kariimka ee ay hawshiisa wado jumciyada nurul islaam oo ay wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeyntu ay siisay dhul laga dhiso maxaa ku raaday xarunta dhisme message-kan diraynaana waxa weeye dhismahaasi ee lacagta ku baxaysa de maxaa ku raay jumciyadu waxay ka rabtaa dadweynaha aan inagu ku kan nahay inaan ka qayb qaadano ayaana loo baahanyahay hadii la yiraahdo dhulka sababta aanu bixinay waa sida isku duwo sheegay in la kaydiyo oo la ilaaliyana waa nagu talagalay dhulka danta guuda waxa kale oo iyaduna hadal qaadkeedu ku jiray in masaajid iyadna loo baahan yahay goobtii laga bixin lahaana kulay waanu ka wada hadalnay isaguna waa diyaar halkana waxaan ugu talagalnay in halkii kutubta lagu xafidi lahaa sidaa sheekhu noo warramayay yacni xasanaadka uu leeyahay iyo waajibaadka naga saaran inaynu ilaalino kitaabka Ilaahay wax inaga wada saaran waxaan dhamaantii ragga dumar bay isugu nimi iyo mas'uuliyiinba inaynu maanta markhaati ka noqono oo dhagax dhigno oo bilowno goobtii lagu dayactiri lahaa kitaabkeena quraanka kariimka ee hadalka ilaahay ah iyo goobaabida in goobaabinaynu mujtamaaceena wanaagsan ee qiimaha badan ragyadu mar waxaan isugu nimeynaa inuu goobaabino in aanu ka soo qayb qaato dayactirka kitaabka quraanka arkaysaan sida uu noqday iyo sida uu go'an yahay waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobolada iyo deegaanada horena ay wax uga jireen inay ku daydaan magaalada Boorma maxamed xasan ismaaciil shirbi wararka telefishanka aerial magaalada Boorma adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida